Soomaaliya ayaa qiratay guuldarro iyo jab ka soo gaaray heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka soo xidhay albaabadii caalamka oo ay ka soo horjeesteen waddamadii caawimada siin jiray Soomaaliya sidoo kalena xulufada la ahaa. Haddaba muxuu yahay cadaadiska la saaray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud? Waa kuwese waddamada la xulufada ahaa ee haatan difaaca uga baxay? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. Qirashada guuldarrooyin waaweyn oo ay Soomaaliya kala kulantay heshiiska Itoobiya iyo Somalilan ayaa markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud Axmed Macalin Fiqi uu daaha ka rogay isaga oo sheegay dowladda Itoobiya inay dhinac walba ka martay marka diblomaasiyadda la eego oo waddamadii ay saaxiibka ahaayeen deeq bixiyayaasha Soomaaliya u ahaa ay haatan ka soo horjeesteen. Fiqi oo wax laga weydiiyey wadahadallada hoose ee ay Itoobiya la wadaan iyo kuwii hore u dhacay ayaa sheegay in wax natiijada laga gaarin iyadoo aan waawaan iyo rajayn laga qabin in heshiis laga gaaro joojinta heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland. ilo wareedyo kale oo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya in Jabuuti iyo Muqdisho haatan aanay isku aragti ka ahayn habka looga hortegi karo heshiiskan ay halista u arkaan ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waddanka Qatar, Masar iyo Jabuuti ayaana aragtiyahooda la wadaagay sida looga hortegi karo heshiiska kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Inkastoo wax ficil ah aanay weli Soomaaliya arrintaasi ka qaadin, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo iska daba imanaya, kuwaasi oo lagu saarayo inay xaaladda dejiso iyo xariga meesha uu ka xidhan yahay inay ka furto, oo ah wadahadal dhab ah oo ay Soomaaliland la gasho. Wadahadallada ay Itoobiya la samaynaysaana ay yihiin kuwo waxba aan ka soo kordhayn maadaama oo meeshii arrinkan laga go'aaminayay oo ah Hargeysa ay dagaal diblomaasiyadeed kula jirto iyadoo aan ka talinin. Geelaha Jabuuti oo la riixayay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee horraantii ayaa ugu dambeyntii ka rajo beelay dibad wareegga iyo albaabadii ay soo xidhayeen oo inaba daawo noqon waayay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya inuu hakiyo. Taladii ugu dambeysay ee Xasan Sheikh Maxamuud uu soo jeediyay Ismaaciil Cumar Geel ayaa ahayd sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo hoose sheegayaan in daawadeedu ay ku jirto arrintaasi in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi lagala hadlo iyadoo ballanqaadyo waaweyn oo heshiiskan lagu baajiyo loo sameeyo Soomaaliland oo uu ka mid yahay aqoonsiga ay Itoobiya u doono. Qatar oo Soomaaliya la xulufo ahayd muddo dheer ayaa iyaduna ka soo horjeesay qorshaha diblomaasiyadeed ee ay Muqdisho haatan waxu maamulayso, waxaana ay sheegtay in Soomaaliland wadahadal lala galo taasi oo afti dadweyne laga qaado shacabka Soomaaliland haddii ay doortaan inay go'aan ah sidaasi ay ku aqoonsato Soomaaliya. Xogogaal waxay ogaatay xiriir ay la soo samaysay Soomaaliland Qatar iyadoo cilaaqaad cusubi uu dhex maray labada waddan, sidoo kalena ay u ballan qaaday lacagaha malaayiin dollar ah oo ay ku kaabayso dhaqaalaha Soomaaliland. Masar ayaa iyaduna ka mid ah waddamada ka baxay difaaca Soomaaliya iyadoo madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Al-Sisi uu sheegay inay wadahadal Soomaaliland la sameeyaan oo u ogolaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweyne Biixi waxa uu doonayo taasina ay xal u noqonayso lagu joojin karo heshiiska ay safgaarada Itoobiya iyo Soomaaliland. Marka la isku soo wada xooriyona caalamka ayaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud cadaadis u saaraya inay la hadasho Soomaaliland iyadoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixina uu dhowaan albaabada u xiray xiriirkana u jaray waddanka Soomaaliya sheegayna inaan wax wada hadali dhex marayn, balse xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayaa weli daaqadda garaacaysa iyadoo arkaysa albaabka laga gelayo heshiiska dowladda Itoobiya hakintiisa iyo wadahadalka labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xogtan ay xogogaal heshay ayaana muujinaysa in xulufadii Soomaaliya ku xeernay ay haatan difaaca diblomaasiyadeed uga baxayso iyada oo u aragta tallaabooyinka fashilmay iyo kuwa haatan ay Soomaaliya qorsheynaysaa inaanay waxba soo kordhinayn, iyadoo saddexda waddanba ay u tilmaameen albaabka heshiiska Itoobiya laga hakin karaa inuu yahay wadahadal Soomaaliland lala sameeyo oo ay Soomaalidu ka heshiiso xiisadda siyaasadeed ee dhexdeeda ka taagan. Intaasi kadibna ay Itoobiya meesha ka baxayso. Madaxda filla Soomaaliya isaga dambeysay ayaa se lumiyey kalsoonidii Soomaaliland kadib markii ay ka baxeen heshiisyo iyo wadahadallo tiro badan oo hore tan iyo laga soo bilaabo 2011-kii oo Soomaaliland iyo Soomaaliya uu furnaa wadaxaajoodku.